وزير قارمة دبدة السومالي لان ياسين حاجي محمود حير فرطون ايا كنا لقات سفير كدلك سعود قوفردي مقالة نيروبي دلك كين يا دكتور محمد خياط وزير فرطون وصفر شغو كتشوغو ودن كين يا ايان شاعين وحيابها وكلاهد لي سفير كدلك سعود يدو دوان ودلك سحوله السومالي لان وقدو في جري وسكي ودن كسوماليا qoraal lagu baahiyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa si kooban loogu cadeeyay waxyaabaha wasiir Faratoon kala hadlay safiirka Saudiiga u qaabilsan waddanka Kenya waxaana qoraalka lagu sheegay in arrimaha ku saabsan xiriirka labada dhinac iyo dhoofka xoolaha Soomaaliland ay ka wada hadleen labada masuul kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland la yeeshay safiirka dalka Saudiiga ayaa ku soo beegmay waqti ay dawladda Soomaaliya heshiisay ka dhana Soomaaliland oo ku saabsan dhoofka xoolaha ay la gaadhay xukuumadda Riyad iyadoo aan ilaa hadda la saadaalin karin waxyaabaha uu soo kordhin doono kulanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland uu la yeeshay safiirka dalka Saudiiga sidoo kale wararka wardhaca TV-ga Kalsan uu helay ayaa sheegay in dawladda Saudiigu ka noqotay go'aankii uu hore u qaatay oo la xiriiray xoolaha Soomaaliland ee ka dhoofay dekedda magaalada Berbera uu kala xiriiray Soomaaliya isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya laga soo qaato ruqsad lagu dhoofiyo Cabdi Shakuur Haybe Kalsan TV magaalada Hargeysa. Yeah.